daawadayaal waxa sheekay noo soo bandhigaya hoggaamada waa bari qaybtooda jilaaga waxaad arki doontaan oo caawa halkan idinku madadaalin doona hoggaamada kala ah Cabdullaahi Diriye Sooraan Cabdiraxmaan oo Koombe Cabdullaahi Amir oo Kuku iyo hoggaamadii Saad Cali Warsame daawasho waxaan dhageysi wacan iyo qosolkooda yaraystaan Dittore haye subax wanaagsan subax wanaagsan dhaqtarkii ma joogaa waa joogaa isagaa rabay maxaa garabtay daw ma garabtay haa waa usoo sheegaa maatalin haye nin jirin haye yaa ku raba Soda Soka, ma soo soo karo Tittore maali wanaagsan Maali wanaagsan Tittore aadaan gurubay Maxay garabtaa Dawaan ka rabaa Maxaa ka daaweya Iga daawe Intaan ka daawe lahaa ma iska daaweya aniga sidaas miyaa Tittore sidaas ay ku dhammaata xaajada nin kastaaba iska daweeyo nin kastaaba iska daaweeyo adigana dhukashada iska daweey anigana intii oo adiga laga daaweeyayo ani ma laga daaweeyo waa yeelisaan horta iska warraba waa yeelisaan horta way nagii anigii way nin walba waxaad qabto adiga la waayay hayaa daweeya waa yeelisaan waa yeelisaan laakin waxa loo baahanyahay inaad tala keentid tala anaga hayna suuq ayaan naga tala hayna shaqo cusub aan ku hayna shaqo cusub ayaa isaa ayee kambo maxaa ka macna shaqada cusub waxaa ka macnaa waxaanu samaynaynaa meel la isugu tago oo weyn oo u raban samaysanaynaa oo magaceeda la yidhaahdo isu tagto isku tagto isku tagta amay noogu culaystaa isu tagta waahino isku wada tegeena hadab waa kan maisku tagino waa la joogna hadabe maxaa kala sheegi lahayd haddii isku tagta aan naqano maxaan suubiyeynaa waxaan soo belaynaa meel baan furanaynaa dadkan bablishita samaysanaynaa waxaan leenahay isu tagtaana la yidhahdaa dowladda fasaxa weydiisanaynaa digaaga fatuud beeraha waxaas loo leena siinaa war waxaan ku leeyahay guriga la ijaarayo sab lacag ma rabo lagu bixiyo yaa dhiibaya adiga baagamoonta kan baagamoonta ana baagamoonta yaa baxar geliyeysa iskaraada wax kala keen bal waxa yeelaysaan nin walooba iskaa adigu maxaad taqiin horta aniga faryaam ahay faryaamo adigana aniga fundi aan ahay saraan dhisaa hooyoy ogaabow aw ku meela saraan dhistaa waa kuuga saraan dhisaa maqal aniga waxaan ka shaqeeyaa mataqaana maya aniga nuuriyad daqoola isku qastaan oo bes anaaba ila shaqeeyaysaa waaba ii fiican tahay ani hoosha waa ii yarahay dhagaxaada bulokeetigii iyo shamiintadaada ii keenaysaa saddexdeenaa adiga waa daare dhiska daare dhiska aniga waa nuuradan ku qasaya aadna faryaamaha dhag way isu tagaynaa shaqatag waa shaqatagiya nin walba wuxuu kayaal guliskeenaya shaqa kale waxaan shaqa ahayn looma baahna ha ka cabsin maya idinku waa iska bixi kartiin aniga intaan ka bilaawa wallaahi haya isku tagta siriya maya isku tagtadan laakiin ayaka waxay soo helaan le mayno kolba ani intaan jooga ade muslima amina asli ha ku dar magacayga iska daayo magaca aniga ha indhuron wallahi haddaad ba uron tahay haya wal maxaa ku darantay dhindhahaygaa ku qabtay be markii adiga aan ku arkabe dhindhahaygi iyo dhindhahaygi qaca isku yiraahdeen gabartii oo dariska ahayn oo maxaa la yiraahdaa aw cumar gadaashiis ma arkino gabarta ku jirta ma ahano maxaa karabtaa gabadha ku jirta wacunar gadaashiis wallaahi adoo yara ay ukaa dambaysa hadim gobaa bubaynaa anigi waa nabadeya warisu adiga iga jibi aniga ma jibin allahay
واروس احلاها تبدك عليك حية. مر على مرقي كواركي من هذا بصحيت. حنكو سوينا لنا عقلة لنا عقلة. هيا بتيبتال اسكت سيطرة هل كان رجل؟